Aqoonyahan Jaamaca Maxamed Jaamac oo ka tirsan mas-uuliyiinta Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Teknoolojiyadda Soomaaliland kana soo jeeda Beelweynta Gabooye oo si gaar ah ugu waramay TV-ga Zahan waxa uu ka hadlay cafiskii uu madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi uu u fidiyey maxaabiista dembiyada fudud ku xukuman ee xabsiyada dalka ku xidhan. Waxaanu aqoonyahan Jaamac uu madaxweynaha ku ammaanay go'aankii uu qaatay oo uu ku tilmaamay mid geesinimo leh. Waa sida uu sheegay: waxaan shacabka reer Soomaaliland runtii bilashada bisha Ramadaan ugu hambalyeynayaa. Waa bil runtii acmaash badan iyo khayr badan ku jiro, runtii bulshadeena ay runtii aad uga faa'iidaysato maadaama nahay dad muslimiin ah oo sanadkii bishaasi nagu jirto. Intaa kadib waxaan runtii aad iyo aad runtii ugu hambalyeynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland oo runtii arrinkii geesinimada lahayd u qaaday 480-kii maxbuus oo runtii ahayd arrin aad u wanaagsan oo runtii ka farxisay dad badan oo runtii aan islahayn fursad baad helaysaan ama dibadda aad u bixi doontaan. Runtii Ilaahay waxaan leenahay madaxweynaha miisaanka xasanaadka runtii Ilaahay ha ugu daro oo maanta dee qof nin maanta reerkiisii sanad ka maqnaa oo runtii hadhowna dib ugu soo noqday reerkiisii oo dee sanad kadib isagoo isla hal sana ku harsan ku sii jiraysaa meesha, runtii madaxweynuhu ka farxiyey. Runtii waa arrin runtii aad madaxweynaha aan ugu ambalaynayno, ugu ammaanayno. Runtii waxayna ka mid tahay mas-uuliyadaha hogaaminta. Marka leadership quality-ga marka laga hadlayo, hogaamiyaha tayada hogaamineed ee madaxweynuhu waxay xagga ku cadaynaysaa in madaxweynuhu yahay madaxweyne la dareen iyo damqasho ah bulshadiisa. Runtii aad baanan ugu mahadcelinayna, waana arrin wanaagsan. Runtii una baahan mar walba madaxweynuhu sanad walba bishii inuu xafiiska runtii uu sii wado. Dhanka kale, aqoonyahan Jaamac oo aan wax ka weydiiyey doorka ay dhalinyaradu ku leedahay xukuumadda madaxweyne Biixi waxa uu hoosta ka xariiqay beelaha uu ka soo jeeda ay tabanayaan doorkii ay siyaasadda ku lahaayeen isla markaana aan xagga siyaasadda aad loogu magacaabin, isagoona madaxweynaha ugu baaqay sidan: waxaan kaloon runtii madaxweynuhu inta badan waxa la yidhahdaa madaxweynihii dhalinyarada runtii maanta fursadda ugu badan wuxuu siiyey runtii waa dhalinyarada Soomaaliland. Maanta masiibada ugu sarreeya haddii wasiir noqoto, hadday maareeyaal noqoto, maanta waxaad moodaa in Soomaaliland dhalinyaro hogaaminayso. Soomaaliland marka laga hadlayo average marka la celiyo waxa la yidhaahdaa 75% waa dhalinyaro. Marka maadaama dhalinyaradii maanta ugu badan tahay in maanta dhalinyaradii runtii ay dalkii hogaamiso ay noqoto xilalka ugu sarreeya lagu aamino, runtii waa sharaf, waa wax uu madaxweynuhu runtii muujiyey. Runtii kalsoonida uu dhalinyarada siiyeyna runtii aad bay noo soo jiidatay oo maalin walba waxaad maqlaysaa 3-4 dhalinyaro la magacaabay oo runtii isku shaandheen walba cidda ugu badan oo madaxweynuhu magacaaba waa dhalinyaro. Runtii waa waxyaabuhu kaga diwanaya madaxweynaha hore soo maray. Runtii waxaan laakiin ku yaraadkeen lahaa in madaxweynaha runtii beelahan ka soo jeedno kale runtii waxay aad u yartabaysaa doorka dhalinyarada reer Soomaaliland ay siyaasadda ku leeyihiin oo runtii waxaad moodaa xoogaa xaggeega inay ku yihiin siyaasiyiinta xagga siyaasadda aan aad loogu magacaabin. Marka madaxweynahan waxaan urlahaa beelahaygaas dhalinyaradoodu ku soo egayaan madaxweyne xagga runtii bal soo yareeg beelahaas runtii rugta dhalinyaro badan oo aqoonyahaniin oo aad wax u bartay baa ku jira. Marka xagga ishaan si gaara ugu haynaa madaxweynaha, runtii madaxweynuhu wuxuu si gaara runtii u aaminay dhalinyaradii, waana arrin muhiim ah. Dhalinyaradu mar walba in mansabka qaranka lagu aamino runtii waa arrin muhiima. Maantana madaxweynahanu waa madaxweynihii runtii aan oran karaa Jaamac ahaan waa madaxweynihii dhalinyarada. Marka runtii beelahaygaasuna aad bay runtii ugu farxeen, weliba dhalinyarada aad bay runtii rajo badan iyo hididiilo badan buu runtii geliyey. Ugu dambeyntii, aqoonyahan Jaamac waxa uu xusay in beelweynta Gabooye ee uu ka soo jeeda aanay dhexdooda u sinayn mansabka la qaybinayo ee dowladda. Waxaanu soo jeediyey in iyaga dhexdooda loo cadaalad sameeyo islamarkaana ay si siman wax u helaan. Waxaanu aqoonyahan ku dhalinyarada Soomaaliland u diray fariinta ah in ay isku duubnaadaan. Waxaan kalaan ku yar dar lahaa isagana muhiima. Waxaad moodaa qolyaha beelaha aan ka soo jeedno xoogaa xagga isku dhalitirnaanta, aan oran lahaa xoogaa isuma dhalitirna. Oo runtii bulshada mushkiladda koowaad ee jirta waxay tahay bulshada lama kala yaqaano. Runtii waa bulsho runtii dee dad walaalo wada dhashay u ehela, laakiin haddana marka xagga mansabka xukuumadda la qaybinayo runtii waxaad moodaa inayna u sinayn. Marka waxaan soo jeedin lahaa runtii in xagga
سیسمان رنتی ایو هلان و یوگ دهده دیوگو مرکو را عبشون یه تبشوی بدن قبی این یوگ دهده من لو عدالت سمعیه و رنتی سیسمان و هلان من ادگاری این بسات رنتی این عین نه دیم دخونو حساب ودن رنتی اینو سی عدالت سوگ ایگی من سویه دعای پیش کلا حیصل دو این سیسمان و حوض هلان و حکم سوگ بگویم لحظه رنتی دلیل دا نرسو مالن رنتی این نبود که دیدن لاشنو قرن کنی لاشنو اینو کودش شقینو اسکدوم نانو احمد ظاهر نوح نصب کسان تی وی هرگز